مسؤولين كتيرسان مامول كجبل كشبة لها دحى أي واحد بوقش كتجد دقمة راجع لس لجبل كشبة لها دحى وربحين تاني واحد نوفا فهنا يا هوريها نجا عبد الشكور عبد الله أحمد عبد الشكور شاشا بدون يكون جين كمامول كي مالي يدا جبل كشبة لها دحى دولة جبلات كير شبة لها عبد الله الشتاوي أي كرمال شق واحد وكتجد دقمة راجع له كتيرسان دقموين كجبل كشبة لها دحى qiyaasahaana u jirta degmada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleed Hirshabeelle 75 km oo la dhaxeysa degmooyinka Warshiq iyo Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxa uu gudoomiyuhu kormeeray suuqa lagu iibiyo qudaarta hilibka iyo waliba cawska sidoo kale waxa uu kormeer shaqo ku tagay gudoomiyaha dugsiga hoose dhexe ee gacal walaal ee degmada Raagaceelle waxaan halkaas uga warbixiyay xaaladda iskuulkaasi iyo sida ay tahay maamulka iskuulka أنا أقول لك أن تركا قال ولال تجمد راجعلة أن كمامولهان أن سكول كين هو سكول هذا أصوب أن وحن تبنا إلى أن ماركن هو مر بدن عن كسر من أرضي ده ديجت وأرضي هذا بلارن أن مادا مقتدي أرضي ده عن كلا فسعني أدنو بسوق أدين تسوى كعذر دارن مادا مرضي ده أزلين وين كو يرتاي مركا سكول كين وحق وباهي هذا بلارن تسوى أن معلمين iskoolka wax ka dhigto ma qaataan wax mushaarada cid wax siiso oo ilaa ahayn ma jir waa markii hore taas waan ma ayn soo gudbinayna waxaan kaloo runaa oo sheegaynaa iskoolku wuxuu u baahan yahay aga badan wuxuu u baahan yahay qalabka waxbarashada waan leenahay wax wayno bilaabay laakiin wax dhameystiran ma ayn baahdi gudoomiye ku xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Shabeellaha Dhexe Cabdullaah Shitaawe ayaa odayaasha dhaqanka ee degmada Raagaceelle waxa uu ka dhageystay sida ay tahay xaaladda guud ee degmada waxaana igoo warbixiyeen baahiyaha guud ee haysta degmada inay wixii dhamaan oo dhameystirto ay noo soo gurmato saasaan ka rabno waxaa jira biraato caafimaad darro waa noo soo gurmadeen gobolka Shabeellaha Dhexe Tir Shabeelle waa noo soo gurmadeen dhibaatooyin fara badanaa jira dhibaatooyinkaas waxa waaye waa oon tubo wax la yiraa ayaa lagu cabaa meeshaan meel la yiraa hor magaalada laga soo jiidaa oo hadda maanta markaad halkaa ka tagta aadan xataa cawada aadan u hoyo karin tubo laga soo jiidaa inta lagu cabaa oo ganacsiya tan labaad isbitaal anaga ma haysano Hirshabeelle gudoomiye ku xogeynka oo aad iyo aad u mahadsan yahay waxaan ka codsanaynaa oo kaleento ay waxay maaragtaa hilmaam in ay ku jirto waddan rabnaa waddo waddadaasoo maaragtaa isku xirto degmada iyo maaragtaa gobolka Shabeellaha Dhexe oo aad maaragtaa ay rafaad noogu tahay soo socodka iyo sii socodkaba waddadii hore waa dhammaatay meel waxaa la maraa qarajeex oo wax mari kara jirin gudoomiyaha degmada Raagaceelle Yuusuf Xaaji Maxamed ayaa waxa uu isaga ka warbixiyay baahiyaha haysta dadka degmada Raagaceelle waxaa laga yaabaa intaysan gaarin warshad inay wayna dhacdo ayadoo dhinac ay kasoo jeedo inay dhib badan wato waxaa suurtana waa wax la weydiinayo mas-uuliyadda ugu sarreysa xitaa inay wax ka qabsan rabaan qabatana gudoomiye ku xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Shabeellaha Dhexe Cabdullaah Shitaawe ayaa qiray baahiyaha ka jira degmada Raagaceelle kadib socdaal uu ku maray degmada waxaana uu ballan qaaday in wax laga qaban doono waan u jeednaa maanta waxaan booqasho ku nimid degmada Raagaceelle annagoo maalmahan oo dhan joognay deegaanada bari ee gobolka Shabeellaha Dhexe deegaanada iyo degmooyinka ka jira aan bal kormeer ku sameynay si aan u ogaano xaaladaha dhabta ah run ahaantii markaan meeshaan soo gaarnay waxaan u wanaagsanay mid dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan oo qofta bini'aadamka wixii ku dhici lahaa inta ugu badan ay haysato hadday naqato caafimaad hadday naqato waxbarasho xumo hadday naqato biyo hadday naqato waddo ay ku safraan dadka ay ku qaataan intaba waxa waaye waa baaba waxaan ka codsanayaa dadka ka dhashay deegaanada ama dibadda joogaan ama dalka joogaane oo biri ka rabo mustaqbal inay meeshaan ka dhistaan war dadkooda iyo dalkooda wax u taraan war ummadooda ha soo fiirsaan annagana waxaa ballan qaadaynaa inta karaankayna oo inta karaankayna iyo inta awoodayna inaan gelinno deegaanada hadduu ilaahay ilaa wixii maanta ka dambeysha la wataa waa Cabdishakuur Cabdullaahi Axmed Cabdishakuur Shaashaa oo idinkala soo hadlaya degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe.